magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo gaaray qoysas hor leh oo ka soo barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay kuwaas oo culaysyo kala kulmay ururka Al Shabaab iyo abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya qoysaskan ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxay ku biirayaan barakacayaashii hore ugu sugnaa magaalada Baydhabo iyagoona guriyo cooshish ka sameysan ay ku dhisanayaan kamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed inkastoo abaaro ba'an ay ka jiraan Soomaaliya degmada Diinsoor waxa uu sii dheer Al-Shabaab oo culaysyo fara badan ku haya isla markaasina inta badan gacanta ku haya tuulooyinka hoos imaada degmada Diinsoor ee gobolka Bay qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo aan ku booqnay kaamamka ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyay daruufaha xilligan ku haysta halkani Kunjaaka Fardoos Xasan Nuur Maxamed Asleere Diinsoor oo ku kooy barakacay Diinsoor oo aga dhibi rafaad oo saamarnay gobolkaana oo saga tagnay nadaafiye aan sanaga dhihi rafaad oo saamarnay gobasho aan baahanna darbaalka aan baahanna biyo aan baahanna kaashinka aan baahanna dad badan oo aan ka lihir hiri aan dhadoo garbadow loo hiri jarta oo meesha saga barakacay aan kan meesha laga raabi marka hee dhifa ka leeshada saas u ogaatan rahim magay ma dareey Hassan Hussein in walare ana magay Ali Muhammad Aadan la xeh rafaad oo dadurfid gobolka baya heer fi dambiil salaam leeyahay waa qoyna baarha ma qoyn tumu iko bari jitaay shaya qoyni heedi oo baydhow ku tirsanaaytay muslimiinta in gargaaris u bootay ee la dhibkaas inu nahay walmi ugu wada falaan wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Ahmed Madobe Nuno Maxamed oo maanta shir jiraayay ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dadkani loo gurmado dhowr sano baa iraahday dhowr magaalo oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa waxay ku sugnaayeen xaalad oo adag aad u adag laba magaalo oo Bay ee laba magaalo oo Bakool ee Diinsoor qasax dheera xudur iyo waajid magaalooyinka waxay ahaayeen magaalooyin go'doon lagu hayay muddo dhowr sano ah go'doonkaasna uu sababay sicir barar iyo dhibaato dadka bulshada in ay ugu imaado marka dadka ayagoo ku adkeysanaya haddana barakac ay jiray aan xoogganayn laakiin hadda waxaa isbiirsaday sida magaalada Diinsoor camal waxaa isbiirsaday go'doonkii dhowr sano ay ku jireen oo weli diyaaradda wax loogu geyn jiray diyaaradda xataa in la joojiyay muddadii u dambeysay iyo abaarihii oo baahsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Soomaali ka jiray dhibkii oo barakac oo Baydhabo ka jiray waxaa haddana ku soo ziyaaday dad aada u fara badan oo degmada Diinsoor ka soo barakacay dadka soo barakacayna abaartaas iyo dhibaatooyinkan soo sharxay daraadood soo barakacay nolol xumi badan ayaa ka jirto deegaan markii la yiraahdo iyo kuleel bisha maarsa lagu jiraa waa dareemi kartaa qof aan haysanin meel uu ka gala xataa qoraxdii iyo dabeeshii iyo busti waxaa u weheliya suuli ama musqula maqabaan ay dadkaas ay ku gutaan xaajadooda biyo la-aan baahsan waa jirtaa oo magaalada Baydhabo ay ka jirtaa biyo la-aan baahsan barakacan hor leh oo ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxaa imaanaya xilli ay foodan ugu soo hayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan xilligaas oo dadkan ay u baahan yihiin kaalmo aad u fara badan Siraaj Shaysa Qurbaahinta Qaranka Baydhabo.